odoro waa baad odore maanta sheekadu waxay ku saabsan tahay shilin bardacad iyo odore bardacad ninkan kasiin wuxuu ku talaa gaarkacyaba odorn kor xamri aagaas ku yimidno safar dheer kadib dhac subaxdii soo galay waa iska nasiyey ma iska waarno dhac casarkii markii aduu banaanka soo aaday bis masi gaarkacyi waxaa laga yaqaanaa haddii filin qatar ah uu caawo dhegan yahay maarata waa la naadiya anu sheena ka jirto jaas ka jirto ninkaanoo banaanka taagan oo magaalada iska fiirfiirsan oo yaabun abu meeshaa maxaa dhahay xaajidan soo arkmarta igaara korka saar oo qaylinayo ilaa filinku naadinay wuxuu leeyahay marka bishaaro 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 dhammaan dadweynaha ku nool degmada gaalkacyo nawaaxigeed waxaa loogu bishaaraynayaa caawa inuu socdo filin bale ka dhacday oo uu wado atoorihii layaanka ahaa laba xiniloyadka ah oo balaayada ahaa alla maxaa filinka bale ku jidho haraantaa ku jidha qaylaa ku jidha indhacdayd baa ku jira handadaad baa ku jidha ninkuu seego saaxiibkaa waa yabaayey waa ay ay dhalay iyo inankii iyo najis aan la aqoon nacalad baana ku taala dofaar dofaar dhal nacalaa waribkaay walcankaa ku yaala kunfa alla ku cadaab saaxiibkaa waa yaab meeshaa maxaa nio islaama jooga miya u dhahay koo kale soo gudub mah nio shan dad kale u dhiirgelo qaabka laisku dhiirgelo waa marka tegerisi caawana filinka ku dhaafin o dhaaba war waayo yir wallahi bilaa waa galaa filinkan bay dhaafo yir caawano bis dhag ninka adigoo soo baxay ba biliyoti uu jagsaf u galay dhac biliyoti uu goostay tarax darab shaleemadii u galay mase acuudka qaac ilaa shaleemada dhexdeeda saddex fuustaaba ka shidan hilibba lagu karinaya hilib eri hilib geel iyo hilib lo ninkan waa yaabe maarata yir ani meeshan maqaayad isagu soo doon niyo finland rabaay maxaa oo dhan meesha waa oridi meeshu xafiiska wuxuu adoo goosano war aniyo aniga belo bla waa la fahay marka wuxuu waryaha dhegeysa ba war waa ku jidhaaya filinka waa ku jidhaa bartaa bar alaada maarta iraada bartaa bar alaada fariiso halkaa fariiso waa lagu darayaa filinka soo filim rid fariiso halkaa war waayo yir waa fariisanaani dhag isku fadhiisan saaxibkaan xoogaa markuu joogay jag filinka la shida ba sax waa filin khatar laakiin markuu filinka meel macmaraayo hal saac kadib igaaraa baaf la wareega orod iyo argalaan iyo bakdi balaa la wareegaan ilaan hilibkii u gadoya ma lug ma leg ma feer ma neef isqaba ma jeex inta waan hayna cad kulul cad kulul cad kulul maraq baa la socda saaxiib ayeeshi waa yaab ninkaan yaaban meesha maqaayad hilib lagu dhex gadaayo weligii alleh maarka u dhaara asoo yaabanaa igaar gadaashiis taga waa qaylino yaab ninka mxuu qa wariyaa cabduxle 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 u dhahay maraqna soo raac saaxiibka ayaabi ninkan cadkiyaa loo soo wareeji cadkiyaa lasii dhac qabsee waa fiiqdaa gurigoolu ka daliiqday kaala sheega adiga dhuuxiyo marka ilaa dhuuxu raba ninkan male waa cudi male waa fiirino marka xagga waxaa ka jirto waxaa dhuuxo lagu jabsada mar marka lafta dhuux jabsan iskursiga ka horyaadaan sharci ka taagan oda dhoorna war mahay saanaa jagal isqabto in adoo horusika horusika leh soo yaabana muxuu aan markaan dhahay u soo qaqtay ba saaxiibka waa booda inta dhahay laa ilaaha ilaa u kub naxdino maalintaan jin maqataa waa naga naxisay qof wey lagama naxayni ilaah mashiixis miya muslimka jooga miyaad nio naxama calaalu bilaa saaxibkaan ku agtiisa jooga sub waryaha dhegeyso inaa adeero waxa weeye ninkaan arkiis hilib buu gatay inaa adeero yaa dhuuxiina wuu doonaya hadda waa arkaysa wuu dadaalay wuu dhuuqi u bixi waayey soomaali gaa hadduusan kursiga ku jabsanin madaxda ku jabsada saaxiibkaa shalay ka noqotano waa faaqdi gada odhaaniyo haddaa filinka fiirsanays fiirsan anaga wacdiyo kuuga meesha usoo gelinayo gadaa buuq odhaano ayaaba ka amus sala kala jeesi marka xoogaa marka la joogo oda caataa booda filinka waa la daminahayaa xilliga b b c baa la gaaray marka la dhamayso la dhegayso waa hadeer dib loo daarahaya ima adeerayaalo hadda xilliga b b c la jooga nin walba wuxuu lasoo baxay buu tale maxaa laha
raadi yar oo inta leeg cirbad waa ku aadantaa b b cdana waa la daarana waa la gaabsana waa la dhegeysana waxay u talagalaan bis qofka keligiis inuu dhegeysto kismaayo iyo kistaada been gaalkacay ka daraba b b c wax kale waa wadaagaysiin saaxiib ninka waxaa laga yaba xoogis inuu kusiiyo lakiin b b c raadiyas ma la dhegeysan keligiisuna abuu si loo jecel yaha meesha hiday ka tahay saaxiibka bori telefon maxaa lahaa raadio ka dhegeysa b b c male shalaamadii waa la dameeyey caajisno marka waa jimicsii kulaha waa jimicsana camalno asoo saas isu kala taagay igaarkii hiriblaha oda cad kulul gacanta saara iska bixi inaadoon iska bixi aad iska bixi warnima dalban adaa gacanta i saara yaa taag ku dhahay inaadoon hadda adaa taagtay inaadoon iska bixi inaadoon see wey iska bixi inaadoon iska bixi madaxii kalaa soo booda warnima haddaa tin shalaamadan kaa dhegaysa weyn haddana ma b b c baan kaa dhegaysa laadaani warnima iska bixi lacagta maxaawa aniga xagge la keenay saaxiibka inta inta markay tarku hawshu waa yaab waa cabsino dhawar waa hirniga baxa dhaafu idin camalno caati mugta bis xoogaa markuu joogay ninka meesha waa ku foos wareerro caajis baa ruuxo yar tag nacala ninku yar camalno waaba isku soo baxay banaanku su aada mase banaanka la barxay aba waa la fafadhiyaa dadkan banaanka fadhiyo lacag ma haystaano bis marka xagga waxaa ka jirto qofka inku lacag haysan igaara gudaha galaayo oo lacag haysto asaa soo tabina filan kalo sida cayaaraha maarata raadiga loogu soo tabiyo kale commentatorka ama tv loogu tabiyo igaara filanka soo tabinaa atrishada waxay ku jidhaa qolka chiefka laadarkii baa usoo galay kuwa banaanka joog waa laadarkiisoo galay naaradhe kuwa banaanka joogno caradhay ma ray caradhay alxamdulilah wallahi naagta bara weye ya saaxiibka waa yaabiro ruux yar meesha qatan inta mku hayso dhac meesha isku firisa baa is midaa soo booda wuxuu dhaa dhegeysan yo meeshaan shaah hadaarto ya walaa shaah kulul ii keenu dhaa saaxiibka marka odaar markaa qatan oo magaaladii la qabsada mugtahay inaad inuu shaah ii keenu dhaa shaaha loo keenay ninkaana shaah si yurno ninkaana shaaha loo keenay mugtahay markaasu haya dha iska bixi lacagta waa naxayn kii markaas yuu saaxib oo dhowraa la dhahaa barasho wanaagsan anaa kaa bixin kugu baashaalo dhaa iska cabshaad ya ya mesh bis ninka odaga meeshii qatru ka noqda waa laga jeclaaday shalaamadii bardacda asaa la wareegay wax alla waxay hilib lagu geli jirno waa mamnuucano wuxuu yihi noomo hilib ninkii rabo loos xanjaxanji iyo adduun diyaar waa laakiin shalaam iyo hilib ma jirto ninkii hilib rabo maqaayadu aada o dhaano dayd saaxib meesha isku toosta ku dhahay